madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa barayaasha iyo bahda waxbarashada Soomaaliyeed ugu hambalyeeyay munaasabadda maalinta macallimiinta Soomaaliyeed oo ku beegan 22 November. Madaxweyne Farmaajo ayaa xusay in macallimiinta Soomaaliyeed ay ku soo shaqeeyeen duruufihii adkaa ee dalku uu soo maray, iyagoona u dhabar adaygay sidii ay u badbaadin lahaayeen mustaqbalka ubadka Soomaaliyeed una soo saari lahaayeen jiil ku gaashaaman waxbarasho tayo leh, taas oo aasaas u ah horumarka dalka iyo samata bixinta dowladnimada Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale sheegay in munaasabadda macallimiinta awgeed uu hambalyo u dirayo dhammaan barayaasha Soomaaliyeed, isaga oona ku bogaadiyey dadaalkii joogtada ahaa ee ay ku bixiyeen waxbarashada xilligii aysan jirin dowlad garab istaagta, kana shaqaysa kor u qaadista noloshooda, tayadooda iyo haqabtirka baahiyaha waxbarasho. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay in dowladda federaalka ay 4 sano ee lasoo dhaafay dadaal ku bixisay tayeynta waxbarashada iyo dib u habaynta nidaamka waxbarasho ee dalka, iyada oo sida uu sheegayna la hirgeliyey manhaj imtixaan qaran oo midaysan, korna loo qaaday miisaaniyadda waxbarasho ee dalka. Dowladda Soomaaliya ayaa sanadkii 1974 maanta oo kale waxay u aqoonsatay maalinta macallimiinta Soomaaliyeed. Maxamed Cabdullaahi Baxnaaniye, CBA, Muqdisho.